mira haye la hagu wa che pizza hestu wali macan hawla isku jiraan wa hawl kamal ka aad maqashid dagaadu wa heegan una qarayaan igaysiga heesisa ilmi cadde wa kamal ka fi odin le hala hala kula misa ma walo qaba midkeeda macna loo cuna kula misa ma walo qaba midkeeda macna loo qaba sida maxaga imalinta ku maskine midkeeda ku dhigi lahay sida malabka imacinta la masine midkeeda ku dhigi lahay maywaade midkeeda macan muqeeda la goldoode maywaaye midkeeda macan muqeeda la maybooye sida malabka siyalinta midka umawone.